halkan waa afaafka hore jagboontiga laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka waxana goor dhaweed ka dhacay qarax aad u xoogan oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqii halkan ka jiray gadiid fara badan oo mooto bajaaj ah iyo dad badan oo shacab ah oo halkan marayay ayay waxyeelo ka soo gaartay qaraxan oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir mid ka mid ah dadka qaraxa uu haleelay mootadiisa oo shabeelle la hadlay waxa uu sheegay in xilligan mootadiisa ay gubatay isla markaasina qasaare kala duwan uu jiro markoo qaraxa dhacay waxaan taagnay wadada siidka agagaarkiisa madaxtooyada irideeda birta koowaad marka gaari oo dhinaca Makkah al-Mukarrama ka yimid oo gaari nooha ahay oo wadada mooto bajaaj maraysa ayuu ku qaaday marka koowaad ciidankaa soo buriyey marka xabaday ku rideen oo soo carar markoo soo carar haas batrool markoo maraya ninkii isqarxiyey wuxuu ku dhacay haas batrool irideeda gaariga wuxuu dhex galay bajaajyada dhexdooda ka dambe annagana waa ka cararnay cambaar kadib jug xoog laha ka dhacday meesha khasaaraha hadda indheega qabatan waxaa ka mid a hal ninoo meesha yaallo meydkiisa arkay inta kalena waxay ahayeen hanti gubato baabaaday jaajadii dadku waa ka wada cararay hal mar ay ka wada cararay xabadihii markay maqleen iyo gaariga soo cararaayo dadka meesha dhan way banaayeen hal mar wallahi hadda indhehi waxay qabteen hal nin oo dhaawac ahaa ka dambena meesha ku dhintay isla markiiba gaariga dhinaca wuxuu ka yimid Makkah al-Mukarrama dhinaceed uu ka yimid qaraca ka hor gaarigaasoo soo cararay askartaa fashilisay rasaasaa lagu furay ka dambe jagboontiga xoogu kusoo dhaafay isla markii wuxuu soo dhex galay birtii koowaad madaxtooyada ninkii isqarxiyeen wuxuu ku dhacay agagaarka haas batrool irideedu yaalay ninkii dhaawac ahay ka dambena gaarigii markau meesha dhex galay wuu qarxay ilaa hadda laamaha amniga dowladda federaalka soomaaliya ayaa goobta ku sugan weli lagama warbixin kara khasaaraha rasmiga ah ee qaraxan ka dhashay balse waxaa jira dhimasho iyo dhaawac oo dadkii shacabka aha ee halkan marayay iyo sidoo kale dadkii gaadiidka saarnaa ee goobtan isticmaalayaba soo gaaray inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee qaraxan ka dhashay laamaha amniga dowladda federaalka soomaaliya waxa ay sheegeen in ay la soo socosiin doonaan warbaahinta iyo sidoo kale shacabka soomaaliyeed ee xogta rasmiga ah ee qaraxan sidoo kale waxyaabihii ku soo kordha xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaan gelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet.